kusoo dhawaada waa ka fiidnimo ee calan sida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro kambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo ay axad soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Xaliim yaray oo shaacisa laba nooc oo doorasho iyo waqtiga lagu qaban karo isla markaasina in badan la sheegay in doorashadii ay dib u dhacday hase ahaatee 12 bilood ayay tiri ayaa lagu qaban karaa doorashada ugu fudud. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyin qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime yaray oo khudbad ka jeedisay maanta kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay doorashada ka dhici doonta dalka isla markaasina laba nooc u kala dhigtay. Guddoomiyaha ayaa sheegtay in uu dalka galayo doorasho isla markaasina waxay soo bandhigtay laba nooc doorasho oo dalka laga samayn karo isla markaasina macquul ay tahay. Guddoomiyaha ayaa sheegtay in nooca uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya isla markaasina uu saxiixay madaxweyne Farmaajo ee ah diiwaangelinta codbixinta isla markaasina aysan suurtagal ahayn inay ku dhacdo waqtiga loogu talagalay ee ah 27 November 2020 iyadoo taas oo ku sababaysay inay noocaasi u baahan tahay shaqo adag oo isugu jirto waqti iyo miisaaniyad xoog leh taas oo ula jeeda lacag aad u fara badan. Waxay sheegtay in haddii dalka laga qabanayo doorasho noocaas ahi ay u baahan tahay in guddiga la siiyo 13 bilood oo ka bilaabanaysa July 2020 ilaa August 2021. sidoo kale Xaliime Ismaaciil Xaliime yari ayaa sheegtay iyadoo tixgelinaysa duruufaha uu dalka ku jiro inay soo diyaariyeen nooc kale oo doorasho ah oo diiwaangelinta gacanta ah isla maalinta codbixinta same day manual register ayay dhahday. Waxay sheegtay in noocan labaad ay ku qaban karaan 9 bilood iyada oo ka bilaabanaysa July 2020 ilaa August 2021. Waa sida hadalku dhigatay. Meeshaas ayaa waxaa dad badan ama mucaaradka ugu soo baxay in ay tahay xil kororsi isla markaasina muddo kororsi aad u ballaaran oo ah 1 sano oo dheeraad ahay isla markaasina buuq iyo sawaxan ayaa siyaasadda iminka gashay. Isla dhinaca kale khudbaddii Xaliime yaray ee kasoo horjeedisay baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan u fasirteen guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime yaray sidaan hore u sheegnay ayaa soo jeedisay laba qodob oo ay sheegtay in ay doonayaan in ay u dhacdo doorasho Soomaaliya. Labadaasi qodob ayaa keenaya dhammaan dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Nooca koowaad ayay sheegtay in loo baahan yahay 13 bilood oo ka bilaabanaysa bisha July 2020 kuna eg August 2021. Doorashada Soomaaliya ma qabsoomeysa ayay tiri waqtigii loogu talagalay, sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay 13 bilood gudahood oo ay ka bilaabanayso July ee bisha dambe 2020 kuna dhammaanaysa August 2021, ayay tiri Xaliime Ismaaciil Xaliime yaray. Xaliime Ismaaciil oo waraaqo aad u fara badan soo saartay isla markaasina khudbad xasaasi halkaasi ka jeedisay ayaa waxa ah khudbadahaasi ugu xasaasisanaa oo keliya labadaasi khudbad isla markaasina mucaaradka ayaa durbaba af labadiisa soo yeeray. Dhinaca kale, dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo soo dhaweeyey ansixinta matalaadda gobolka Banaadir ee maanta la ansixiyey, madaxweynaha heer shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bogaadiyey xubnaha matalaadda gobolka Banaadir ee lagu kordhiyey aqalka sare oo maanta ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Muqdisho. 142 mudane ayaa ogolaatay in uu gobolka Banaadir 13 xubnood ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka, 4 ayaa diiday, mana jirin cid ka aamustay. Madaxweyne Waare ayaa caddeeyey in matalaadda iyo maqaamka ay yihiin labo arrin oo kala duwan oo loo baahan yahay in la kala fahmo. Waxaan bogaadinayaa, ayuu yidhi, matalaadda ay heleen gobolka Banaadir oo soo daahday matalaadda iyo maqaamka waa laba arrimood oo ka kala duwan. Waxaana ku faraxsanahay, ayuu yidhi, in xildhibaanada sharafta leh ay farqigaasi fahmeen, haddana aan dhammaanteen bilowno, ayuu yidhi, raadinta maqaamka, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen kuna aadan in la muujiyo matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya tixgelinta iyo filinta codsigii madaxweyne ee ku aadanaa xaqiijinta matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir, taas oo ku soo jeediyey furitaankii kalfadhigii 7-aad ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in gobolka Banaadir uu yeelanayo kuraasta 13 aqalka sare isla markaasina si weyn loogu guuleystay codbixintii maanta. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa goor dhaweyd oo maanta ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey xeerka matalaadda gobolka Banaadir kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee Filla Hargeysa. Ilaa 142 xildhibaan ayaa u codeysay in gobolka Banaadir uu helo 13 xubnood oo ku yeelanayo aqalka sare, halka ay diideen ilaa 4 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii dambe xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa ka doodayey xeerka oo dood badan dhaliyey kadib markii ay guddiga wadajirka ahi ee loo xil saaray xeerka
doorashooyinka ay soo gudbiyeen in laga dhigo 7 xubnood keliya gobolka banaadir laga siiyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. Waxaa jiray saakay xildhibaano dhowr ahi oo guddoomiyaha baarlamaanka u gudbiyey qoraal ay ku codsanayeen in kulanka aan loo ogolaan saxaafadda, taasoo uu diiday guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya. Waxayna xildhibaanadaasi ahaayeen kuwa diidan in gobolka banaadir uu maqaam ku yeesho aqalka sare, islamarkaasina sheekadooda lagu fahmay. Tan ayaa ka dhigaysa in aqalka sare ay tirada guud ay noqon doonto 67 senator, halka markii hore uu ka ahaa 54 senator oo maamul goboleedyada ka socda ama matala, islamarkaasina halkaasi ay kuwada sugnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada beesha hawiye ee dadka kasoo jeeda magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba ku guuleystay gaashaankana u dooray kuwii mucaaradka ahaa oo diidanay in maqaam aqalka sare 13 xubnood ay ku yeeshaan, islamarkaasina 7 xubnood soo gudbiyey guddigii isku dhafka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, guul weyn ayaa halkaasi laga soo gaaray. Dhinaca kale, muxuu farmaajo ka yiri xeerka xaqiijinta gobolka Banaadir ee baarlamaanka axad ansixiyey islamarkaasina horey oo u codsaday? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ugu mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya tixgelintii iyo fulintii codsigii madaxweyne ee ku aadanaa xaqiijinta matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir ee aqalka sare, taas oo ku soo jeediyey furitaankii kalfadhigii 2-7 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Islamarkaasina farmaajo xildhibaanada ka codsaday in baarlamaanka ay ansixiyaan ama ay siiyaan miisaan aad u culus ee gobolka Banaadir ee aqalka sare. Madaxweyne farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay go'aankaasi taariikhiga ahi aan horey loogu dhiiran in uu ku yimid dadaal wadajir ahi oo ay muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo maanta ay ka go'an tahay in la sii ambaqaado hanaanka dimuqraadiyadda loo dhan yahay ee dalka Soomaaliya. Golaha shacabka federaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ka jawaabeen dareenkii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan rajada bulshada caasimadda Muqdisho. Waa guul weyn in Muqdisho ay hesho qoondo ku saabsan matalaadda aqalka sare, waayo waa caasimadii qaranka, waa astaantii dowladdeena Soomaaliya, waana muraayadii dalka iyo dadka ee dalka Soomaaliyeed, ayuu yiri. Madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale ka codsaday xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka dib u eegista dastuurka inay ka shaqeeyaan sidii maqaamka caasimadda uu noqon lahaa mid cad inta lagu guda jiro muddo xileedka golayaasha sharci dejinta. Sidoo kale, madaxweyne farmaajo ayaa ku adkeeyey in matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare oo maanta ay ansixiyeen golaha shacabka ay noqoto mid adkeysa dowladnimadeena taabagalka ahi iyo dib u dhiska dalkeena Soomaaliya, ayuu yiri. Ugu dambeyntii, madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay tallaabadii maanta ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qaadeen, islamarkaasina codsigii oo horey u jeediyey baarlamaanka kalfadhigii 7-aad, islamarkaasina sheegay in gobolka Banaadir si weyn loo sharfo sidiina maanta ay dhacday.